waxa saddexdi maalmood ee u dambeeyay is soo taraya cabashada baahsan ee laga muujinayo Maayir Cabdirasaaq Hiiro Maayirka magaalada Burco saaka waxa warbaahinta hor yimid dad danyar isla markaasina sheegay inay tacaddaado kala kulmeen Maayirka magaalada Burco isla markaasina uu weydiiyay lacag dhan $100,000 dhawaan ayay ahayd markii xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ku eedeeyeen Maayir Cabdirasaaq Hiiro lunsi hanti dhan $500,000 awood maroorsi saaxiib ka joojin Maayir ku xigeenka magaalada Burco sidoo kale saaka waxa warbaahinta inta horimi dadkan danyarta oo cabasho baahsan ka gudbinaya Maayirka magaalada Burco isla markaasina sheegay inay dhibaato xun kala kulmeen waana kuwan iyagu ka warbixinaya muurtaasi halka waxaan isugu nimi wadadaas waa wadadii guryaha ay ku horjeeday waxa la yiri xanaanadaas aan u iibino waanu iibinay oo reer waanu iibinay ba Maayirku lagu yiri horena saxaafadda waa looga sheegay hadalkaasi wuu naga daadegi waayay waxa aniga gurigeygu albaab laga soo galaba male markii aan hadalka aan ka wada hadalayna waxa la yiri masamadaad uga soo dhacaysa anagu yeeli mayno oo aqbali mayno waxaanan aqbalaynin guryihiina albaabkaanu ka xidhayna tan waxay iga soo martay ninkii la oran jiray haybe ayay beri hore iga soo martay tan oo kale gurigeyga wada 20-aad buu isa ka daayay dhuumaan idin saaraya marka qof kasta oo yimaada calaamad buu yeeshaa waxaan oran lahaa Maayirka war calaamadi meesha ayay kaaga dheer waxba ka cuntay maayaan annagu hadday ku soo noqdaan hadday maanta ku soo noqdaan annaguna ku soo noqonaa uun dadka lacagta la soo siiyey calooshoo shaqaysaasa ee aan meesha waxba ku lahayn ee aan dadka meesha lahayn hadday ku soo noqdaan ay biri yimaadaan annaguna waa taaganin maalin walba xaafadda waan deganahay gurigeygana ku soo jeeda wadada wax awtal dariiqo wadadeeda xidha uma baahna anigu wax awtal dariiqo qofka wadada xidha ma fahanti wadadu waa taa dheer waan deganahay qofkii igu sortayda la soo taago ee buu raa waan degaya anagu wixii dhaca shaqo ku maray waxa weeyaan dad masaakiina baanu nahay waxa degan meesha dad masaakiina oo garaanka kasarayaanba qaraaray haysan oo dhinaca dhulka ku hayaqa oo gobol leh oo dad waalan leh oo dad indhaala leh waxa weeye wadada waxaanu idinka codsanaynaa dowladda iyo dad islaamkow iyo wax karadka iyo cuqaasha culimaa u diinta waxaanu ka codsanaynaa wadada in la furo ila furo wadada oo la iska daayo dadka cunaqabataynta lagu hayo laga daayo cunaqabataynta marka leedihiin farta nagu rida haadhe ee abaroranaysaan ee xusliyada wadataan waxa idinku rida ama idin soo kaciya waa shicib shicibka haddaa imika marka qabsateen haddaa shicibka la dagaalataan ama shicibka cunaqabatay ku samaysaan goodhowta ogaada inaa laydinku ridayn wadadu waa halbowle waxa weeye dhulka halkii loo marayay qofka dhinta lala marayay booyadu noo soo maraysay in la xidho waa sharci darro ma ogolin in la xidho dagaal baanu ka xignaaya dhimasho lama xidhi karo waaye booyadaaba nooga soo galaa dad masaakiino dan yaraho ood yaraa meesha yaallo wadaanta ahayn ba maliino booyaanu ka cabno marka waxaanu leenahay hanalaga daayo waa la xidhayaa wadada hanaloo furo hanaloo furo haddaanu nahay xaafada dadka dhinta xaggaanu la marayna marka wadada la xidho leh wadadan wadada ku taala dadweynihii lahaa haddaanu nahay kiinaal halkan wadada weyna dheere halkaa ka baxaysa mooska gaadhaysa wada go'i karta ma aha annaga waxna loo ka iibiyey koolayaal haddiina loo ka iibiyey lacag qaali aanana ka siiyey mulkeedana loo ku sameeyey dowladda hoose anaga iibisay maantana iyadaa goosanaysa markaa ma yeelayno lana goyn maayo qofna ma ogola wajahadiisii uu iibsaday in la gooyo qofna ma yeelayo yeelina mayno lacagna bixin mayno laaluushna ka bixin mayno lacag aanu dhulka ku iibsanona ma ogolino dhiibi mayno waxaanu ka cabanaynaa wadadan la yidhi waa la goynayaa anagu meela masaajidka u maray meela caruurtu magaalada maatatoona ma jirto marka waanu ka soo horjeednaa gurigaygu imika waa kan aan hortiisa taaganahay de wadada gurigayga way go'aysaa marka macirkan oga soo dhacaya guriga xagan soo maraya eeye wadadan in badan baanu ashkatoonaynay waanu soconaynay waanu imanaynay haddaanu imanaynayna waxa weeye de wadada waxa soo maray lix maayaro hore mid baneeye mooye mid jara maayarkan mooye maanu arag waxa weeye maayarku waanu u tagnay uu noo awood sheeganayaa waan idin awood sheeganayaa buu yihi saakana dad awr kiraala ah oo uu soo ururiyey ayuu keenay wadadii wuu dhex taagay wuxuu ku yihi dadka awr kiraalada ah lacag intuu soo ururiyuu siiyey dee lama arag madaxweyne intuu lacag maxaan ku dhahday maayar lacag intuu bixiyo yidhaahdaa
wadan jarayaaye de iiga maanta oran iiga batariyo sacabka ii tuma qofku maanta dee la yidhaahdo waxba lagu siinayaana de waqtina hunguri baa shaqeeyo de 3010 waxba tari maayaan oo maanta magaciisa iyo sharaftiisa ku waayay saxaafadii shalayta arkayseen tii daraad baa arkayseen mid walba tiibuu daba qaatay oo aniguna waxaan bixinayaa warkiraalan keenaya wadada guriga aan iibsaday aan rukun iibsaday ee aan maanta deganaa intaas oo sanadoodna dee in lini soo hordago anigu dee ma ogoli waxa ka dhaca waa dhibaato waa rag rag ka horkeen qof walba waxa weeye isagoo hadduu maayarka yahay iyo hadduu kow ka iibiyo yahayba deenna walba rag unbaa ka soo horreeya cabdijaamiin cabdillaahi maxamed telefishinka caalamiga star burco abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab blas gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga ii dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee ii dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas